maanta umaamna mana halkan inaan kaambeyn garayno waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka ay waxa tabanaysa aan ogaano waanan ogaano idinkoo noo warramin isha macalinna waanu aragnay waxa meesha ka taagan waanana bulaacadda socota waanu aragnaa waogtiin walaalayaal daarta waxa dhisay dowladdii aynu ridnay qabiilka aheyd ayaa maganasa ayna xasuuqday dhistay maanta waxa weeye tan aynu haysanay 28 sannadood taasoo kale way dhisi kari waayeen ismaa lahayn hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysa ismaa lahayn kuweyn maanta jooga waxa garanaya quna wax cun mooja wax qaba ma garan maayaan waxay noo ballana madaxweynaha waan u tegina haddii uu go'aan ka gaadho waayo aan ku midaysanahay dowladda hoose meyrada bilaa sharciga ah hadduu ka gaadho waayo go'aan baarlamaanka 17 sida bilaa sharciga ah hadduu go'aan ka gaadho waana ku wada jirno ilmaha yare aabihiin intay guurta laga dhigayo u dhaarinayo saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiil saleebaan ka wakiila waxaanu samaynaynaa baawarka quwadda ugu weyn ee ummaddu waa shacbiga weeye maalinta oo idinlaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaa laydin waayin maalinta yaa laydin waayin meheradaha xidhanaysaan baarlamaanka aynu qabsanaynaa guurta aynu maqsanaynaa madaxtooyaynu soo hortaagaynaa ilaa la kala diro dadkaas saasaan yeelna insha allahu tacaala ii diyaar garoob hadda